madaxweynaha dowladda koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagren ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya oo baydhabo u gaaray ka qaybgalka daafurka shirka looga hadlayo arrimaha abaaraha ee koonfur galbeed soomaaliya. Kulankan ka furmay baydhabo ayaa socon doona muddo 4 maalin ah iyadoona mashruucani ay maalgelinayso bangiga adduunka. Waxaan mahad iska leh oo mashruuca maanta ee kasoo qaybgalay soo furitaankiisa iyo soo dhaweynta madaxdii ka socotay iyo wasiirada madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka doctor cali saciid fiqi. Marka 4 bari ayay nala joogi doonaan guddigan farsamada, waxay wada fariisan doonaan dad farsamayaqaan oo koonfur galbeed ka socdo. Waxaan la aruurin doonaa mudnaanta waxyaabaha u leh oo ku saabsan arrimahan soo sheegay. Hadduu alla idman, kadibna waxaan geli doonaa wejigii kale oo wax qabadka ahaa oo wax loogu qaban lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa cid walba ka qayb qaadatay iyo bangiga adduunka oo mashruucan fangaraynayo. Mashruucan madaxweynaha aada ayuu usoo dhaweeyey, wuxuuna ku bogaadiyey cid walba ka qayb qaadatay iyo bangiga adduunka mashruucan oo waxtarka u leh ayuu ku ammaanay, wuxuuna ku dhiirigeliyey wasiirada iyo dadka ay qusayso in waxqabad rasmi ah lala imaado. Annagana insha allah waxaan ballan qaadaynaa in awamirtaas aan ku shaqeyno oo wax badanna dadka aan u qaban hado. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Jare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.